guddida qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18 May ee gobolka Togdheer oo hoggaaminaya Mayor ku-xigeenka Burco Sultan Jaamac Nuux ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay goobta loo asteeyay in lagu qabto xuska munaasabadda 18 May ee ka qabsoomi doonta magaalada Burco. Mayor ku-xigeenka Burco, xogeyaha fulinta dowladda hoose iyo xubno ka mid ah guddida qabanqaabada heer gobol ee xuska munaasabadda 18 May ayaa ka hadlay dhagax dhiga goobtan. Maanta waxaanu dhagax dhigaynaa goobtii ama stagekii laga xusay 18 May. Halka waxaa taagan qaar ka mid a guddidii daraato magacaabay xora saabku qabanqaabada 18 May ee gobolka Togdheer. Waxaan ku faraxsanahay inaanu maanta oo 29 bisha ah aan runtii dhagax dhigno anaga laba casho keliya 18 May ay magaraysaa guddideedu magacaabnayd. Halkan dowladda hoosaa dhisaysa iyo shacabka reer Burco siiba ganacsateedeeda dhismaha ayaa wada dhisaya insha allahu. Injineer Aadan Cadde oo labadaa wiil gudahooda ku dhisi doona dhismaadu qurux badan. Waxaan rajaynaynaa ugu dambeyn 12 May haddii Ilaahay nafta inoo daayo inuu dhismaha weyn oo qurux badan halkan aanu kasoo bandhigi doono. Waa la kala dheereeyey marar badan, waana lagu canaantay danahay golaha deegaanka iyo degmada Burco inaanaan soo bandhigin wax qurux badan oo runtii lagu dabaal dego. Waxaanu markaa ballan qaadaynaa insha allahu markaanu dhismaha dhammayno quruxdaa keeno madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaalilandba labadaba midba ama mid ama labaduba way ku casuumayeen inay yimaadaan oo aydiin mayga nagula insha allahu nagula celebrate gareeyaan magaalada Burco. Waxaan kaloo iyagana ku marti qaadayaa dhammaan asxaabta qaranka, ururada siyaasadda, dhammaantood inay nagala soo qayb galaan. Sanadkan waxaanu diyaarinay meel 15 mitirna xagaawa runtii tarabuuna ilaa 400 qof 300 qof qaadi karta oo munaasabadaas ay noqon doonto munaasabad qaran. Warkaan badan baa Sargeysa iyo Berbere iyo meelo badan lagu celebrate gareeyay. Wasiirada gobolka keliya noo soo dirina, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen labadiina mid wafdi ballaaran oo gaaminaya nagala soo qayb galo. Mudlacaan aanu ku siman nahay waxa maanta aanu ka dhagax dhigaynaa oo gobolka Togdheer ama magaalada madaxda labaad ee dalka Soomaaliland Burco u soo kordhay tarabuunkii khayriyadaha oo macay stagekiisii leh ee salaanta tata hadday tahay maalmaha xuska ah, hadday tahay ta doorashooyinka, hadday tahay ta madaxweynaha qaranka, hadday tahay ta khayriga ay kale dadka loo sheegayo, goobtan ayaan maanta ka dhagax dhigaynaa. Waxa weeye goob baabara saabka xafiiskiisii hore waa halka igu habboonayd madaxdii gobolka iyo degmada maanta Nuuriyo Naaleyba oo u dhannahay. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Burco maanta maalin farxad la weeye, khayrigeenii rasmiga halkan uu noqonayaa. Maanta waa maalin weyn, waxa u soo kordhay maanta Burco tarabuunkii weynaa ee dadka reer Burco had iyo jeer sida qaalibka marka madaxiinoo timaado maalmaha munaasabadaha ah. Waxa aan dadku dhibaato ku ahay in madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo martidan loo timaada kursi yar cadceeda loo dhigo. Maanta macaadadkii bay leeday waxa weeye tarabuun aad u qurux badan oo dadkiisiina wata oo stagekii leh ayaa goobtan maanta bismillah aanu kala helay. Taaka waa farxad, farxad bay inoo tahay inaynu dhigno meel ballaaran oo weyn oo dadka qaadaysa. Waxaan leenahay dadweynaha reer Burcona si wanaagsan ay uga soo qayb galaan maalinta xuska qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland, si wanaagsan uga soo qayb galaan. Waa space aad u weyn oo qurux badan, si wanaagsan usoo baxaya ciddii halkan magaraysa ay deeyeen u saamisayna saan wanaagsan ayay qaadeen baanu leenahay. Dowladda hoosena waxqabadkan ay bilowday halkan ay ka qabanayso waa nugu mahadelinaa iyagana. Anagu haddaan nahay hawlaha guudna ee dhismayaasha iyo maxaan ku lahaa dowladda aan wakiil uga nahay waanu wada shaqaynaynaa dowladda hoose, waanu wada joognaa meeshana waa wada dhagax dhigaynaa insha allah tacaala. Aan shirkada Aadan Cadde Resorts Cambery kaarboonka aanu ballan qaaday inuu sameyno haddaa ka dhigo qandaraastay haddaa ka dhigo sidaa ugu dhaqsaha badan baanu hadda insha allahu tacaala hadii ilaahay nala qabto aanu dhammaynaa. Waa kaarboon aad iyo aad qurux badan, waa kaarboon u baahnayd magaalada oo ka dhinayd weeyaan. Fahmi Kaysa Xirsi, Bulsha TV, Burco.
macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega idahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo hadaba macmiil booqo xarumaha somtel ama dahab shiil si aad u hesho simkaarka somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadla masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom macmiil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmiil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121